abaarta waxa saldhigu waa laba gudubo waaweyn kow sixir barar abaarta wixii laga qaban lahaaba waxaa hortaagan sixir barar sixir barar kaasoo ah shidaalkii dadku ama raashin ku qaadi lahaa ama biyo ku qaadi lahaa lama guli karayo maalmahan u dambeeyeen sawirina shidaalka uu kaca sababta shidaalka cirka marinaysana golaynoo dhan buwowi waxaa wanaagsan inaynaan hadalka ka baydhbaydhin oo aynaan sida dadka hudheelada ka hadlo o dhan aan kaadhaan bixinayaynu baaq soo saarnay waa cugaasha baaqada ku filani shidaalka horta waxa qaaliyaan isweydiin haddaan shidaalku jabin waxba ma shaqaynaya aniga iyo xildhibaan koodbuur iyo deegaanadana laga soo doortay $200 baa dhowrka biyaan ku geynaya booyada geenaysaana waa taxaafadda aanu ku jirnay aanu kusoo toobtay inay u dhaamisa dooxaa u barkadniya dar weynaana looga wada dhaamiya haddii aan xuduudkanahay iyo haddaan xaafadaa nahayba anigu hargeysa waxaan 1988 anigoo kay maxamed oo malaa rag baa la yaabi doono dhallinyaro ahay soomaali erlayn baan kasoo degoon hargeysa kaga soo degay beerigaa gurigayagu biyuu lahaa saaka guriga kasoo toosay biyo male booyad baa u dhaamisa waa wax xaqiiqa booyadina waxay qabatay miyi booyad baa naga hargeysa iyo miyiga naga dhaxaysa oo marna biyo hawd baa lagu biyo beelaya marna hargeysa bal horta sixir barar kaay loogu daran qodobka labaad ee abaarta saldhigga wuxuu waxa weeye xoolihii noolaabay ka xiran haddii dadkii reer miyiga aada xoolihii aan laga iibsanaydin iyana waxbaa arrintooda meelabad bay maraysa labadaa arrin oo labaduba xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tahay inaan ugu yeedhno ayaa muhiima haddaynaan shidaalkaa jabinna arrinkeenna waxba kama jiraan waa qodobka koowaad qodobka labaad abaartu sidaa la sheegay barina way ka jirtaa galbeedna way ka jirtaa labadaba xukuumadda iyo dadku waxba kusoo hadal qaadaan laakiin waxaa jira deegaan aan barina ahayn galbeed la ahayba marka bariga la tirinayana galbeedka lagu tiriyo marka galbeedka la tirinayana bariga lagu tiriyo cadhadhaxa oho gobollada yaryar ee lagu dawarsadanay taa lahayn cilmiga gobollada inoo sharciyeysan waa lix haddana waxaa jira 8 baransaab oo kale oo gobolloodee lagu marti tagaa deegaanka koonfurta iyo beriga hargeysa gobollo ma leh oo odhan kara mayna anagu gobol kaxayse maanu nahay iyo gobolka daad madhan baanu nahay gobollo ma lihin sidaa darteed marka mucaawilooyinka lasoo hadal qaadayo lalamaba tiriyo taa waxaa caddayn u ah intii soomaaliya jirtay 30 sannadood ceel riigaba nalooma gudbin ceel riiga oo yar oo xukuumaddii kacaanka ahayd ee maxamed siyaad barre badarwanaa ka qortay oo aan tuulaha badarwanaa ka qoro waraabin karin oo habeen iyo maalin markuu guuxda shan foosto soo saara ayaa loogu jeelay kaasina riig ma ahee waa wax adiga yar iyo taa riigaa waraabiya sidaa darteed anagu meela looga gurmadina ma lihin waxaanu anagu markaa leenahay oo aan ugu doonbiyeeyo golaha marti uga nahay bal deegaankaa guddi xaqiiqa raadinoo qaaro loo diro la ilaabay ee aan barina ahayn galbeedna ahayn qodobka saddex iyo kontonaad farqadiisa labaad ee dastuurku waxay sheegaysaa in golahani ka doodi karo wax ka sheegi karo bedelina kara siyaasadda dowladda laba arrin baynu dowladda ku maamuli karaa waa miisaaniyadda iyo haddaa la guranayo siyaasadda dowladda miisaaniyaddu waa ti inaga sabibaxatay ee sida fudud lagu dhaaftay waxba kaadi uga daba tegi maayee wasaaradda xanaanada xoolaha ee xoolaha qaabilsan iyo tabeeroo laysku daray wasaaradda warfaafinta ka miisaaniyad badan waa teen sida aydnu qoraalka noqonay dabadarina waxay ku habsamayda inu maalintaasan u doodno cafa allaahu camaa salaf maanta siyaasaddii baa inoo hadhay dowladda waxay ahayd maalintii bayna dhaarinayay madaxweynuhu inuu khudbadsanayd loo soo jeediyo madaxweynuhu inoomay mar maalintaa maanta bishii labaad aynu marayno khudbadsanadeedkii madaxweynaha ma hayno siyaasaddii xukuumaddana weli laynama soo hordhigin war siyaasaddii xukuumadda aan dalbanno oo mudane guddoomiyeedad iyo guddoomiyaha kale guurtudu ee madaxweynaha ka dalbada siyaasadda waddanka layna hor keeno oo waddanka waxa laga shaqaynaya marka aan ka doodno biyaha laga shaqaynayaa maxaa mabaadkaa laga shaqaynayaa laakiin haddaan ulaha inu qaasan 100 bixinno dee dadka hudheelada badu qasan 100 bixiya wayaabaynagayagaabaynaga jeebroon waxaan odhan lahaa golahani shaqadiisa ha garto waxaa dastuurka ugu qoran ha eego qodobka 3 iyo 10aad farqadiisa labaad ee dastuurka ha adeegsado siyaasaddii xukuumadda ha dalbado ha layna hor keeno maxaa qorshe inoo yaalla arrinta
aan sakin gareeriya kale waxa weey rag badan baa yidhi halkii milyan in lisaaniyadda aan doorashooyinka ugu darnay aan ka dabatidno waxaan odhan lahaa halkaa milyan waa baajabo adduunyada doorashu baa binu ka ibinaayo iyoo intaa maaweelada ahe meelaha aynu ilownay ee warfaafintu ka mid tahay ee 6 billion aynu dhignay dadkina maanta biyola-aan u dhimanayaan ka daba tagno haddaynaan miisaaniyadii soo wada celinaynin meelaha aan daruuriga ahayn oo dhan aan ka daba tagno biyaha iyo baadka xoogga aanu saarno kulwuna waa mahadsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.